Manta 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 ومالي وين مانتا manta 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 madaxeen banaane manta kadib guushii xulkeena qaranka Soomaaliya ee maalintii shalay ay ku guuleysteen koobka Sakafa 17 weli waxaa socda hambaliyada dhan walba ka imaanaysa baraha bulshada waxaa jira shakhsiyaad caan ah oo aad ugu soo hambaliyeen xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya waxaa barta TikTok aad ugu soo hambaliyeysay fanaanada weyn Hodan Cabdiraxmaan Dheere taasoo ciyaartoyda aad u goobisay sidoo kale fariin khayr leh u soo dirtay ciyaartoyda xidigaha 17 sano jirada ayaa maalintii bariya ku soo wajahan caasimadda magaalada Muqdisho iyadoo si heer sare loo soo dhaweey doono garoonka Engineer Iriso Stadium ay kula dabaaldegi doonaan taageerayaasha taabacsan xulkeena qaranka Soomaaliya haddaba balina daabo muuqaalkii soo duubtay fanaanada weyn Hodan Cabdiraxmaan Dheere inkastoo ay jiraan shakhsiyaad kale oo caan ah iyagana sidaas kale u soo hambaliyay xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya manta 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 ومالي وين مانتا manta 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 madaxeen banaane manta manta ومالي وين مانتا manta madaxeen banaane manta waxaan u hambaliyaynayaa dhalinyarada yaryar ee mansabkii iyo magacii iyo muunadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed kor soo qaaday 40 jir maaha 50 jir maaha 60 jir maaha 20 jir maaha ya 30 jir maaha waa 17 jirada maanta magacii Soomaaliyeed halka gaarsiiyay waxaan leeyahay on ugu ducaynayaa inuu Ilaahay intan iyo in ka badan ba uu hore u sii wado waxaan idin leeyahay ha handhigina dadaala maanta inaad soo dhowr iyo 30 sano kadib magaceena kor u qaadaan salute haddaba haddii aad jeceshahay guusha xulkeena qaranka Soomaaliya muuqaalkan like saar walaal sidoo kale wadaag saaxiibada oo share garay magacaygu waa Cabdi Fataax Abdirashiid Abuukar Naani dhiirigeliyaha ciyaartoyda Soomaalida